Sheikh Mustafa Ismaeil Harun oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir waxa ku soo dhaweeyay wasiir ka tirsan xukuumadda Puntland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland culimo ardayda jaamacadaha iyo macaahida ee magaalada Garoowe qaybaha bulshada ee kala duwan mas'uuliyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland Sheikh Mustafa Ismaeil Harun ayaa dadkii kala duwan ay soo dhaweeyay halkaas gacan qaaday waxana halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda arimaha diinta dastuurka ee Puntland Cawl Sheikh Xamud iyo xildhibaan Maxamed Cabdi Xaraf oo kamid ah golaha wakiilada ee Puntland ayaa halkaas ka soo jeediyay kalmado soo dhaweynaha ay ku soo dhaweeyeen Sheikh Mustafa Ismaeil Harun maanta waa maalin weyn runtii oo muhiimad waa inoo leh waxaana airboorka caasimadda dawladda Puntland ku soo dhaweeyay sheekhi Soomaaliyeed aanka ahaa runtii Sheikh Mustafa waxa leenahay ku soo dhawo Puntland iyo dalkaagii dadkaagii sheekh nagamaad maqanayn maaragtay dadka reer Puntland dhamaantiis iyo umada Soomaaliyeed oo dhanba waxaad u ahayd sheekh runtii wax badanna waa horena waa lagaaga faa'iiday haddana intaad Puntland joogtid waxaan rajaynaynaa in wax badan aan ka faa'iidi doono insha Allah waxaan halkan soo dhaweynaynaa maanta sheekh Mustafa oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya sheekh soo dhawo baan ku leenahay halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimadii iyo xildhibaano iyo wasiirro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah imaatinkaaga aad baan ugu faraxsanahay inaan ku faraxsanahay inaad cadeynaysa yani sida lagu soo dhaweeyay iyo dadka ku yimi sheekh Mustafa waxaan u maleynayaa tacriif badan uma baahna waa nin qayb ka qaah oo ka qaata door aad u weyn dhismaha ummadda sida loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabaha soo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah runtiina wuxuu ka mid yahay culimada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday culimada kale ee maadiga ah waxyaabahaas ayuu kaga duwanyahay culimada qaarkeed aad baan ku soo dhaweynaynaa Sheikh Mustafa waana ku faraxsanahay imaatinkaaga intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa haddii aad la idmo in ay dadku wax badan kaga faa'iidi doonaaniin Sheikh Mustafa Ismaeil Harun oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa isna halkaas ka hadlay waxaana u mahad celiyay cid kasta oo soo dhaweysay ugu horreyn dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweynaha iyo culimadu aad baan ugu mahadnaqayaa magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaalada shaqaygii kullayba shaqaygii ugu raad badan leh aqoon Allah naxariisto Sheekh Cabdulqaadir ayuu ahaa amrigaa magaaladiisii awal waxaan oran jiray meel shaqaygu jooga tagi maayo wax ka akhri maayo waddanka gudihiisana in badan maan soconaa Soomaalida dabada ku daashay umbaan salaa bal hadii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tagtagi jiray intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin waa markii koowaad aan waddanka isku dayan aan dhex socdaan rajaynayaa marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin culimada iyo maamulka iyo dadweynaha aad baan ugu wada mahadnaqayaa insha allahu tacaala wax badan ma sideedaa dadkuna aad baratid baan leeyahay waa isbaran doonaa insha allahu tacaala wa cabdirasaaq cabdilaahi shiqaadan cabdirasaaq koronto telefeeshika caalamiga